shaydaanka in lala shaqaysto oo wax loo dirsado maxay diintu ka qabtaa? Shaydaanka in lala shaqaysto ama jin lala shaqaysto aslan ma banaana, sababta oo ah waxa lala shaqaysanayo ma aragna inagu, waxaynu garanayna ma ah, waxaynu taariikhdiisa hayna ma ah, inuu saalix yahay inuu taalix yahay ma kala garanayna, bal waa faasiqiin weeye. Jimanka lala shaqaysanaya waa faasiqiin. Waxay faasiqiin ku yihiin inay jasad qof bini'aadmiga galaan baaba marka hore xaaraana, inuu ka soo dhex warramo qof bini'aadmiga iska daayay inuu marka horeba jasad kaa galo ayaa xaaraanba ku ahayd. Marka faasiq marka horeba faraha dhiig kula jira oo cisyaan ku jira, in la yidhaahdo waxbaan weydiinayaa ama haddii alla ka dhigo waxbaan waraysanayaa ama wuu icaawinayaa macaynkan, wax bannaan ma ahan. Waayo shaygan culimmada xadiidku waxay yidhaahaan waxaa warkiisa la qaadan karaa ruuxa macluum uu yahay haddii alla yidha cayntiisa. Ruuxa shakhsiyaddiisa horta waa in la garanaya, qofka xadiidka laga qaadanayo ama warka la weydiinaya waa in la yaqaanaa, waa inuu macluum alxaal yahay. Labadaasaa loo shardiya qofka warkiisa la qaadanayo, macluum alcayn iyo macluum alxaal, inuu shakhsiyaddiisa la garanayo xaaladdiisana la garanayo, ma faasiq baa, ma taarik baa, ma shaarib baa, ma zaani baa, waa in la yaqaanaa. Bal waa yahay waatana adigu jin maxaad ka garanaysaa? Hadduu doono islaam buu kuu sheegan, hadduu doono wax allaali waxaad ka garanaysaa? Ma jiro. Marka shaqsi aan laba garanaynin wax alaaliya wuxuu yahay ay ku caddahay weliba inuu faasiq yahay. Inaad tidhaahdo waxaan u adeegsanayaa inuu icaawiyo, aslan shareecada kuma bannaana, aslan shareecada kuma bannaana. Marka masaladan iminka soo badatay ee bidcada ah ee laga baayac mushtaraynayo cawrada hablaha iyo sumcadda bini aadmiga laga baayac mushtaraynaya, wax allaaliya waxay diinta sal ku leedahay ma jiro. Bal diinta tiirarkeeda oo dhan waxay diinta u soo degtay bay duminayaan. Diin islaamkii ayay sumcad xumo u keenayaan. Oo nin kastoo haddii alla yidhaah calmaaniya ama faasiqa markuu arko waxa la samaynayo diinna looga dhigo, wuxuu odhanaya bal ayaga islaamka maanta wuxuu samaynaya dadka soo u gelaya, ayuu odhanayaa. Maalkii muslimiinta ayaa la xalaashanayaayo inta shayaadiin iyo jiman loo adeegsado, jin baan kaa saaraynaa lacag la odhan keena, caqligii baa lagu cayaarayaa, nufuustii muslimiinta ayaa lagu loofarayaa. Marka masaladani masalo diin lukule ma ahan, waa masalo cisyaan iyo faasiqnimo lukule, waana bidco. Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Marka mawduucan maanta adduunyadeennan ku soo badanaya ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi la isooga dab qaaday ee maalinba mid cusubi soo baxayo, maalinba mid cusub, ayagiiba maanta gambar isugu fadhiya, ayagiibaa iscaayadaynaya, iyagiibaa iscaayaya. Xaqu dee iskama hor yimaado, xaqu iskama hor yimaado, mana qancin karaan ummadda waxaanay samaynayaan, umana qiil dayi karaan. Meel allaaliya meelay diinta kaga taallaa ma jirto, meel allaaliya meelay diinta kaga taallaa ma jirto. Qofka muslimka ah ee dhakhtarka ah waxaa waajib ku ah ruuxa aaminay sirtiisa inuu ilaaliyo. Almu'taman, qofka la aaminay waa inuu ammaanadii addul amaanata ilaa ahliha. Ruuxa intuu kuu yimi naftiisii kugu aaminay ee sirtiisii kuu sheegtay inaad miidhiyaha geliso waa xaaraan weyn. Waa sir qofku leeyahay uu kugu aaminay. Waad arkaysaa kuwa maanta isticmaala nooca haddii alla yidhaahdo leebaajada isticmaalaya ma jiro, maa min waaxid la soo heli maayo ilaa haddii uu jirase gruub dhan oo TV-ga u duuba buu leeyahay. Gruub dhan oo TV-ga u duuba ayuu leeyahay, arkaaya maqlaaya uu leeyahay. Mararka qaarkood kamaradda kusoo hagaaji, kamaradda kusoo beeg. Waxaasi waxa weeye tasamuc weeye, waa ismaqashiin. Man samaca annaasa samacahu Allah, qofka dadka ismaqashiiya iidhada samaysta Ilaahay dadka uu ku fadeexadiya. Marka baraka allahu fiikum.
qaabka maanta ay wax u isticmaalaan waxa weeye waa adeegsi jin weeye, wax karaamo xidhiidh lale ma ahan, wax diin islaamka xidhiidh lale ma ahan. Marka masaa'ilka noocaasa waxaan ka digayaa lillaahi walitaariikh, ilaahay dartii iyo inay taariikhda inoo gasho. Waar bidcada in badan baynu la dagaalannay, albaabkaynu ka saaray daaqadday ka soo gashay, in badan baynu bidca noocay tahayba aynu ka dagaalannay, dadkana tawxiidka aynu ku canqarinay. ilaahay iyo addoommaduna waa la kala bartay, laakiin haddana iyadoo shaar kalela bay soo gashay, iyadoo qaab kaleba inoo soo gashay. waana khidadda ibliiska lacnatullaahi calayh. ibliis baa wuxuu ku ballan qaaday inuu khalaa'iqda ambiyo markay tan fahmaan tan inuu haddana kaga yimaado. alwaswaas alkhannaas baa ilaahay yidhi, wuu waswaasiyaa dadka, waanu dhuumasho badan yahay. marka kaartada lagu fahmo wuu gaban, dabadeedna markaasoo haddana mar labaad waa waswaas oo khannaasa, wuu gabasho badan yahay. haddana si kale dhinac kaluu kaaga imanaya, dariiq kaluu haddana kuu soo maraya. la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. waxaan ku ballan qaadayaa buu yidhi inaan jiha kasta iyo kaarto kasta iyo ficil kasta oo aan ku ambin karo inaan isticmaalo. ina ashayaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. arrimaha noocaasoo kale ah dadkiinana ha ula tegin, ha u geynina, idinkuna ha u tegina. lillaahi been idiin sheegi maaye, dad badan oo intay u tegeen kuwa halkaa laga soo raacay baa dhibtooda xallintoodii ay ugu fogaatay. isagoo badqabuu tegey, shayaatiintii ay wada adeegsanayeen baa ku dirantay, dabadeedna isagiiba halkii ku dhacay isagoo badqaba, hadhowna kii wuu ka saari kari waayey, kii rusheeyaha ahaa wuu ka saari kari waayey, ayagoo daandaansan bay u yimaa noola yimaadeen.